السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نمو وناكسن كسو دوادة حلقة اللي حتبناد اتحانيهينا كمشو حلقة وحينو كاقحاد لينا وحلو يقانو depression كد المضى تبديد اما في انجريسي قلو يدها postpartum depression وحكلو ليدها postnatal depression وحين سويدين انه وحويهي على مديس وحيهين سيدي اللوغو كرتها سيدي اللولا ديل كرين كرا اما اللولا دقمي كرا وامحي تلابوين كوفران هو يدا la taamulaysa dibta sidee buu u support garayn kara ama u garab istaagi kara ama u la fahmi kara xaaladan ay ku jirto hooyadu aabaha ay ilmaha wada dhaleen. Waan daraasad la sameeyay waxaa lagu ogaaday in 10% hooyo ee cusub ee ilma dhala cusboonaanshaha waxaan uga jeedaa maaha inay markaas ugu horeyso laakiin 10% hooyo ee meel jooga ee ilma dhalayba in ay midi ku dhacad ay midi la tacaamulayso postpartum depression ama depression ka dalmada tibadeed ka waad arkaysa ama waad dareemi kartaa xadiga ay leegihiin hooyooyinka la tacaamula. Sanawaadkii u dambeeyey ayaa aad looga hadlay wacyigelin aad badan looga sameeyey, weliba dalalka qaar maaha dal kasta aad looma fahmo. Hooyooyin fara badan naftooda ma fahmaan, let alone inay dadka ku xeerani ay fahmaan waxay la dhiilgaranayaan ama ay gartaan sida ugu haboon ama ugu quman ee ay arrinka ula tacaamuli lahaayeen. Isweydiina haddaba waa maxay postpartum depressionku? Postpartum depressionku waa xaalad nafsiyeed oo hooyada soo wajahda dhalmada kadib. Hooyooyinka qaar waxaa la arkaa xaaladani inay soo wajahdo uurka markay ay qaadaanba. Qayb kale waxay dareemaan xaaladan iyagoo uurka dhexda kaga jira, halka qayb kale marka dhalmadoodu soo dhowdahay. Laakiin inta badan researchyada lagu sameeyey iyo xilliyada la ogaaday ee hooyooyinku ay soo report gareeyeen ama ay soo doonteen tala caafimaad waa xilligaa ilmaha dhalaan ka bacdi, baby bluesna waa la yidhaahaa. Haddaba waxaynu sheegnay waa xaalad nafsiyeed oo hooyada soo wajahda dhalmada kadib, mararka qaarna lagu arko xilliga ay uurka leedahay. وحالات كدوان كركبادة اي لاذا هاي نغوشادة وارد عصب إلما يارو عصبين الدشاهي يدو مركيو دهروو مسؤوليد يعوليس اي لاذا هاي او emotions اما لحاو فرابضاني او كو انفولف كريسين يهي هادانا حالات داني وحالات كدوان كركبادة يعني وحكسي حال دار وحكسي حال دار. انت بضان hooyadu waxay dareemaysaa daal iyo murugo xeel dheer, murugo aad iyo aad u xeel dheer oo aan xad lahayn. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka la jooga inay u tiiriyaan mas-uuliyaddan cusub ee hooyada soo afsaartay. Waa haddii aan lagu baraarugsanayn ama aqoon loo lahayn, waana ta inta badan dhacda. Mararka qaar waxaa dhacda in hooyada lagu canaanto xataa markay wiiggii labo ay dhallan tahay ama saddex ama afar ay dhallan tahay. Yani expectation ku waxa weeyaan hooyadii caadiga u dhashay aan C-section lagu sameynin ama ilmaha lagu dooxin in maaragtay ay noloshii normalka ku soo noqoto, cagaheedii ku istaagto, iscaawin karto ilmaheedina caawin karto. Marka pressure baa jira hooyooyinka saaran oo ah yacni okay, laba wiig ama saddex baa kasoo wareegay goortii aad dhashay, dee maxaad agahaaga isugu taagi leedahay? Marka marar fara badan faham la-aantu waxay keentaa in hooyooyinka lagu canaanto ama kartideeda la shaki geliyay waxqabadkeeda. Maxaa lagu gartaa calaamadaha postpartum depressionka aynu isweydiino? Waxaa lagu bartaa ama lagu gartaa hooyadu waxay dareemaysaa daal daran, sida inay dhibsato hadalka, inay wax cabirto ama lala hadlaba, marar fara badan codkay dhibsadaan, codka dadka xataa. Waxay dareemaysaa nugeyl fara badan, aad inay vulnerable u tahay oo nugushahay, inay wax waliba ay ku oohinayaan oo emotionskeeda ay taabanayaan. Waxay dareentaa hooyadu baahsanaan fara badan oo inay nafteeda fahamsanayn, daqiiqaday qosleyso, daqiiqaday ilmaynayso. Waxay kaloo dareentaa hooyadu ama lagu arkaa calaamadaha ay ka mid tahay cunto badni ama yari, marar fara badan inay zizaa'ida wax cuntoon xad lahayn, every 2 seconds inay wax cunayso. Marka cidda xeesha dheer yani aadka wax u eegi kartaa ama attention fara badan ku bixinaysa dhaqanka hooyadaas, way arki kartaa in cuntada ay cunaysa ay ka badantahay xadigii ay u baahnayd amaba every second inay cunto doonayso. Marar kale waxaa lagu arkaa taalidigeeda oo ah cunto yari fara badan, inaanay waxbaba cunayn, intaasoo maalmood isku soo wareegaya, waxay ka degayaaba ay yaryihiin. Taasina waxay keentaa in muddo yaroo kooban ay miisaan fara badan
kulmiso. Halka haddii ay cunto badan oo zaa'id ah cunayso ay muddo yar oo kooban kala baxayso oo wax weyn cuntadii badnay jirkeeda laga arkayo. Calaamadaha kale lagu garto postpartum depression waxaa ka mid ah hurdo yaraan ama badnaan. In hooyadu ay wax hurdo ah iska weydaba oo laba habeen saddex habeen ay dhafar ku gaadho indhaha way isu keeni weydo. Waa loo tiirin karaa dad far badani way is odhan karaan haddaanay attention badan ku bixinaynin maybe warwarka ilmaha yarka qabto ama ilmaha inuu soo jeeda ama waxyaaba noocaasa. Laakiin haddii loo sii fiirsado waa la arkaya qofkani inaanu habeen iyo laba iyo saddex toona uuna seexanin oo uu soo jeedo. Taalidigeeda waxaa kaloo dhacda hurdo badnaan in hooyada lagu arko oo in ay every 2 seconds ba ay jiifsanayso ay jiifsanayso meel kastaana ay jiifsanayso, yacni ayna hurdo diyaar garow leh aanay ahayn oo ay u diyaar garoobayso waqtigeedii xilligeedii iyo maaragtay la arkay hurdo badan oo every 2 seconds inay saacad walba ay seexanayso. Hurdo badnaan zaa'id aa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa hooyooyinka postpartum depressionka qaba ama uu la soo darsay cabsi badan oo joogta ah, baqdin zaa'ida lagu arkaa, sida inay si guud u baqdo amaan dareynay dareento haddii loo yeedho inay gabato ay boodo, in ay ilmaha yar u baqdo sabab aanay garanaynin, waay shan jeer u tagto xool haddii uu ku jiray iyo haddii u agteeda jiifaba ay eegto marada ka rogto ilmihi may surugay halkanka taabato halkanka talaabto. Waa laga yaaba ama waa lagu khaldi karaa in laysiraa hooyadu especially markay cusub yihiin hooyooyinku in laysleeyahay ilmahana maybe la dhaqankiisa maadaama ku cusub yahay waa hooyanimadiibaa samaysmaysa iyo boonkii iyo sidkan aanti. Laakiin way cabsida lagu arko hooyooyinka postpartum depressionka qaba way ka ballaaran tahay ama way ka badan tahay cabsida caadiga ah ama warwarka caadiga ah ama jeegaraynta ilmaha la jeegaraynayo. Marar fara badan markay cabsidaasi soo wajahdo, yacni waxay gaadhaa inay ilmihii dul taagnaadaan, yacni markuu soo jeedo iyo markuu hurdaba inay dul taagnaadaan waxyaabaha kale lagu arko hooyooyinka depressionka la tacaalaya waxaa ka mid ah isbeddel dareemeed, kala baahsanaan fara badan, marar badan inay buuqaan oo qayliyaan oo ooyaan, mar kale inay aamusaan oo ereyga afkooda laga sugo, marar fara badan inay dadka la joogaa dareemaan inay u dudayso oy yaabaan, yacni iyakoon waxba u geysan muxuu hooyada in la dudaysa ama maxay dabeecadeedu isla gashay inay siraahaan. Waxaa kale oo laga dareemaa hooyooyinka postpartum depressionka la tacaamulaya in ay maahsanaan fara badan baa laga dareemaa, sida inay maqan tahay oo kale, inay maqano jooga tahay qofkii iyadoo lala hadlayo ay sii maqan tahay ama loo yeedhayo ama dadka markay la hadlaysa inay baxaysoo kale hadalkoodii inuu kala daadsan yahay baa laga dareemaa. Waxaa kaloo laga dareemaa ama ka mid a calaamadaha hooyooyinka la tacaamulaya xaaladan lagu garto istakoorid fara badan, isolation fara badan, inay hooyadu dadka ka dhex baxdo oo jeclaysato inay keligeed joogto ama aanay xiisaynaynin la kulanka asxaabta iyo ehelka, ilmaheeda haddii loo soo dhawaado oo kale inay dadka kasoo dhaweysato, dadka qaar ay khalad u qaataan oo isiraan okay maxaa jira tole ilmaha yaray kabadho idinka garbinaysa ama waxyaaba noocaasa. Waxyaabaha kale lagu garto hooyada postpartum depressionka qabto waxaa ka mid a cabasho fara badan, inay mar kasta sheeganaysa xanuun ay dareemayso ama shaki badan inay muujiso oo aanay waxaweeyaan, xataa haddii la baadho dhakhtar loo geeyo oo physical examination loo sumeeyo dhakhtarkii uu baadho waxaanoono oo la taaban kara inaanay haynin, laakiin iyadii ay dareensantay inay xanuunsanayso halkana layga haya, halkana ay danqanayso, halkan meedan arkeyn, marar fara badan inay khilaaf soo dhex geliso iyada yala maanaheedii. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxyaabaha kale lagu garto hooyadu inay postpartum depression qabto waxaa ka mid a in ay dareento ama laga arko danayn la-aan fara badan. Hooyooyinka qaar totally waxaa ku adkaata inay la bond gareeyaan ama ay ku sidkamaan ilmahoodii oo ilmihii inay iska leexiyaan, ilmihii inay iska fogeeyaan, ilmihii inay hayntiisa karaxsadaan, ilmihii inay hadduu qayliyo xataa ay ku qayliyaan sidii qof wax garanaya oo la arki karo ama la dareemi karo, dadka la nooli ay dareemi karaan. Marar fara badan inay hooyadii dareento totally wax connection iyadii ilmihiinayna ka dhexayninba, kaanama ayna ilmo aanay lahayn soo qaadatay dee goobtii ay ku dhashay ama dhakhtarkii ay ku dhashay kasoo qaadatay oo kale. Marar fara badan inay diiday ilmahaasi inay dhabta ku qabato amba ay naas siiso oo kale waa lagu arkaa hooyooyinka postpartum depressionka qaba. Marar badan waxaa lagu arkaa in aanay naftooda danayn ahaynin daryeelaynin, sida inay ka waasato qabashada waxyaabaha asaasiga, inay meydhato oo kale xataa, inay cadayato oo kale xataa, inay ilmihii quudiso ama ay nafteeda wax cunto oo kale, inay timaheeda feedho oo kale. Yacni waxaa laga yaaba okay hooyada haddaa la qalay amba ay dhakhtar kasoo baxday 2-3
4 days haday hata ay marka laga imaado intay nasanayso in ay hadii la arko in inaanay timaheeda gafeer taabsiinayn amba ayna ku dhiiranayn maaragtay inay dharkiiska bedesho amba inay mayrato waxbaasi ah u baahan in la investigate karayo ama laga wardoono. Marka waxaa lagu arkaa hooyooyinka xaaladan la tacaamulaya danayn la'aan fara badan oo naftooda iyo ilmahooda labadaba. Marar badan waxaa lagu arkaa karaxsi iyo jirdiido fara badan in laga dareemo hooyadu inay ilmaha yar karaxsanayso oo hintiisa iyo joogiisa iyo hayntiisa intaba ay nacayso oo ay iska yacni waa la arkaya inay xoorayso ilmihii, sidaas la'eg inay karaxsato cid kasta, ninkeedii karaxsato, ilmaheeda hadday ilmo waaweyn leedahay karaxsato, dadka u imaanaya ay karaxsato, wax kastaaba inay dhibaan, albaabkaadu shaqleeya karaxsato, telefoonkaadu soo dhacay karaxsato, everything ka anama inay nerve systemkeega waxa weeyaan ay dhib iyo dhibaato iyo dhimbil ay ku yihiin. Waxyaabaha kale ee lagu arko hooyooyinka haddii la wareysto hooyooyinka qaar waxaa ku dhacay inaanay ka warhami karayn symptomskooda haddii wax laga weydiiyo oo la yidhaaho maxaa ku haya, inay imbaras ka dareento, inay ceeb ka dareento, ceebaal farabadan inay dareento, ashamed inay noqoto, guilty inay dareento. Marar farabadan hooyooyinku hadday markaas ugu horeysa inay u riyaalato kale ama ay hooyo xataa ubad hore soo lahayd ahayd sawir gudeed bay haysataa maskaxdeeda ku jira oo samaysmisa kaalkaa bilowda ilmaha warka ku soo sidii ilmahaagu markuu dhasho waxaasaad samayn doonta, waxaasaad qaban doonta, waxaasaasaad qaban doonta, halkaasaad mari doonta dadada. Laakiin sawirkii inay dareento maadaama xaaladani ay la soo daristay inaanay maaj garaynaynin ama ayna sidii ay ahayd sawirkaas waafaqaynin, marka taas waxay keentaa inay dareento guilty, inay mar kasta dareemayso nafteedii canaananayso, calaashanayso, is odhanayso waad gaabiso hooyo fiican ma tihid, ilmahan maxaa soo lugoysay, yacni inay depressionkeedan ay kasii depressedo ya oo taasina ay farxaddii iyo nagaanshiihii ay ka fogeyso. Marar fara badan hooyinku waxay ka warwaraan especially bulshooyinka, yacni hooyada oo keliya mas-uuliyadda ilmaha saara sida bulshooyinka bulshadeena Soomaaliyeed oo kale waxay ka warwareysaa hooyada inay hooyo xun tahay, inay hooyo aan isku filayn tahay, inaan hooyo aan kuf ahayn oo waxa weeyaan aan kaarti lahayn ay tahay. Marar fara badan waxaa dhacdaa in ay hooyadii nafteedii siday u canaananayso iyadii waxa weeyaan ay gudahaysa gadumineyso in xataa wixii awood yarade ku harsanayd ay ku kici lahaydna inay gabto ayaa dhici karaysa. Marar fara badan marka wax laga weydiiyo la yidhaah say waxu jiraan inay difaac gasho iyada oo ilaashanaysa maaragtay ka taxadaraysa carada iyo ceebaalka gudeed iyadu nafteeda ku haysay inay cid kalena externally ama si dabadeed ay ugu hayso. Waxaasoo dhan ayaa horta laga arkaa. Waxaan isweydiinaynaa maxaa keena inta ugu badan dhakhaatiirtu markay ka hadlayaan iyo dadka wax weeyaan mental healthka ku takhasusay caafimaadka dhimarka, waxaa ugu horeeya ee keena postpartum depression kuwa hormonal change, dheecaamadaada jidheed ee isbedelaya ayaa keenaya, ima inay aad u sarreeyaan ama inay hoos tagaan oo hooseeyaan. Marka hooyadu uurka leedahay, dheecaamadeeda dedigeed female hormoneskeega estrogenka iyo progesteronka ayaa aad u sarreeya. Laga bilaabo 24 saacadood ee ku xiga dhalmada, hormoneskaas ama dheecaamada jireed waxay u soo degaan ama ay hoos u yimaadaan si aad iyo aad waxa waara sarreysa ay drop back usoo dhaca. Marka intay normal garoobayso maadaama transition gashay, marka hore ilmaha hooyadii uurka ku siday, ilmaha quudanayay, xaalad kale bay totally jid ahaan iyo maskax ahaan ay ku jirtay, hadda ilmihii dabadiib u yimi, jidhkii markaa waa in uu dib isku basriyaa, waa in ay hormoneskii sida u shaqaynaya si ka gadisan ay u shaqeeyaan, levelskii wax weeyaan inay normalkii kusoo noqdaan oo jidhkii systemkiisii uur la'aantii markii hore intaana uurka qaadin uu kusoo noqdaa. Marka transitionka inaad xaaladii hore ka baxdid ood xaalad cusub gashaahi waqti bay qaadanaysaa, waqtigaas ay qaadanayso ayaa khalalkan keenaya. Marka dadka cilmi baarayaasha ah especially arintan wax ka baaray waxay aaminsan yihiin in isbedelka degdega ee dheecaamada hormoneska levelskoodu ay galayaani uu depressionkan ama xaaladan uruga uu keenayo.
dumarku sidoodaba hormones change farabadan bay galaan hormone changes farabadan bay galaan hormones koodu haday tahay markay intaanay dhiiga caadada helin haday tahay markay inanta yari dhucisha tahay ay gabadh gabadh soo dhigaysay dhiignaanaysa ugu horeysay caadada helayso een waxaas oo hormones ka madhaamada jireede isbedelayaahi waxay sababaan wax leedahay mood swings oo ah in xaaladaada guud ay isbedesho inaad mad yani daqiiqad aad farxad dareemaysid daqiiqad kale aad down dareemaysid totally aad moodaysa awoodi in laga nuugayo kale inaad murugo zaa'ida dareemaysid in aad dareemaysid allahumma salli calaa sayyidina maxamed xanuun jireed inaad dareemaysid marka marar fara badan qofka muurkiisa iyo qaabka uu dareemayo waxaa qayb weyn ka ah dheecaamadiisa jireed iyo hadba levelka ay marayaan marar fara badan waxaa dhacda in hormoonka ama dheecaanka thyroidka la yidhaaha uu hoos u dhaco ka hor intayna hooyadu ayna waxaweeyaan ayna dhalin ama mararka qaar markay saa u dhashaba inay hoos u dhacdo thyroidku waa waxyaabaha u malayn maayo qof aan maqlin inuu jiro imika aad iyo aad loogu baraarugay saameynta uu leeyahay hormoonkaas thyroidku hadduu kor tago iyo hadduu hoos u dhaco labadaba ma yihi anigu dhakhtarad uma doonayo tafaasiisha dhakhaatiirtu inay gasho ay tahay inaan sii galo laakiin waxyaabaha keeni kara xanuunkan ayuu ka mid yahay ama khalalkan postpartum depressionka ayuu thyroidku uu ka mid yahay thyroidku marka waa waxa weeyaan qanjir yar oo ku yaala halkaa hungurigaaga halkaa qoortaada ku yaala wuxuu caawiyaa oo jidhka uu ka caawiyaa in uu u kaydiyo tamarta ama energiga cuntada uu jidhku ka helo ayuu u kaydiyaa markasta oo thyroidkaagu ama dheecaankaagaasi uu hoos tago amba uu hooseeyo waxaad ku arkaysaa jidhkaaga aad ku arkaysaa calaamadaha aan soo sheegnay ee depressionku uu leeyahay si yaroo fudud ayaa lagu baadhaa dhakhtarka kugu dhow haddaad u tagto blood sample baa lagaa qaadaya blood test baa lagaa qaadaya waa la ogaanayaa conditionkaasi inuu sabab u yahay in xaaladan aad ku jirto isagu sababayo iyo in meel kale ay wax ka haystaan marka hooyo kasta oo codkaygan dhegeysanaysa xaalada la tacaamulaysaahi horta bishaareyso xaaladani waa xaalad aad ka bixi kartid waa haddii aad martid talaabooyinka saxda aad qaadid aad ku baraarugtid xaalkaagu suu yahay naftaadana aad bambaanisid waxyaabaha kale ee sababi kara waxaa ka mid ah in ay aad hore yani waxay researchersku soo saaraan in qofkii hore ula soo tacaamulay depression uu percentage ahaan boqolkiiba uu ku jiri karo dadka uu ku dhici karo markay dhalaan postpartum depressionku yani haddaad history amba taariikh depression aad soo lahayd oo hore depressionku ugu dhacay riisankii doonaabaha keene way fududahay inuu mar labaad kugu soo noqdo ama waad ku jiri kartaa tirada dadka uu ku dhaco depressionku hooyooyinka cusub markuu ku dhaco ama hooyooyin markaa ilmahaasaa u dhalay waxyaabaha ay dareemaan waxaa ka mid a in ay gudahooda eg markaad calaamadahan oo dhan aad dareemaysid nafsadaadiisaan oo dhan ay isugu yaacsan tahay marar fara badan waxaad dareemaysaa daal zaa'id ah marar badan waxaad dareemaysaa baahsanaan fara badan inaad ilmahan iyo reerkan iyo waxqabadkan iyo waxan iyo naftaadii iyo xaalkan isbedelay inaad waxba ka qaban karaynin kaanama inay taladii farahaaga ay ka baxday marar badan waxaa kugu abuurmaysa xaalad shaki ah inaad ka shakisan tahay awooddaada ah inaad hooyo wanaagsan noqon kartid marar fara badan waxyaabaha ugu daran ee qofka ku sii dheereeya ama keena inuu sii daba jiitamo depressionkaasi hooyada waxa weeyaan in ay rabto inay noqoto hooyo dee super power leh awoodan caadi ahayn leh waxaan sameey waxaan kamee waxaan sameey ilmahan saadhe kan qabo halkan qabo saan sameey guriga saadhe dadada you want to be perfect waxaad rabtaa inaad dhammaystirnaashiyo aad heshido wax walbaabasaad doonaysa u dhacaan hadday u dhici waayaanna naftaadii inaad jallidido wax weeyaan aad aasuud ku garaacdid marar badan dareemada ay hooyooyinku la tacaamulaan waxaa ka mid a inay hooyadii griifayso griif waxaan jeedaa in salahaan markay hooyo cusub tahay markaa ay dhasho ugu horeyso
لقي أبو إن أوركيد وور هذا جها يعني أي هذا تعبتي هذي ولا عتهاي هذي أورك هاي المعيني كوسيدة تهاي هذي سبوت عنيه اللي انتهاي هذي حنونك لو راعين أوركو كله تهاي هذي ويت فربضن لوس كريسي هذي أي اللهم صل على سيدنا محمد أي استرس كله وكفرنا هذي نين كذي صحيين هذي وردو كخلدني تاني عن تدي ده هذاني هذي دق على ضر هيسي وحيان فربضن بسامين كيالن كرا هو إذا أوركيدو إنه أور تفر نقضوا أذك فوحيابها هويين كدريمان especially هويين كعسوة مركزي كهوري سردشو حاكم ذا صور كيدي هوري مركي إنان تاهيد جير كيدو سيدو ايكا حال كيدو سيدو اها وحبابا ساهني ودي بيشيريني وسيحان جرتي وسوتوس جرتي إيما كما دامي وحيس كبدالين لقايا أبا حنون فربضان دال فربضان ويت فربضان اللي يسكريسي جير كيديو سبدالي مقار كيديو دل دلا عيور كيدا آوذيد برر فربضان يسكو عارك تحي تيمي هيديو لقايا أبا إني داتين نيوترنس كي أي ربتي يمعدنية ربتي ني عنتي عنتي يسكو دالي ترنيد هديني هيلين وكالة وحيا بضان الطيع وسو قارسي أور كاسي مركو جير كيديو وح كبدالو وحيس بدالي يصور كي قفيت أي قهيستي النفتي ذا ويقا قارو حلقايا أبا كيس أي مرايد هو يستعجل إني فجعان بس إذا رنوي كذا شركي يبل سويد يهدي ده أنا أي غريفان أو أي تعسك هديكان وحويا صور كي هراء مركي نمتع هيد مركاني وحبا أور كيد أور كاني وحويا ونحال كيد بدلين مركو شركي دي وحويا أنا دلعكو أولين مركي أنا هردو كخلد متشرين مركي أنا علي استريم متشرين مركي أنا مارت مسؤولية صارني أنا صارنين تاس واحد سي كوريسا ماركا ان هويدي توتالي با اي نفتيدي صور حن اي كقادتو جيركيدي نعدوي مرايدي ديدو يترهو برسانو اي كاديداي يعني واحد الريفيرس غارين كرما هكولي بسادو اكيد كوسو نوقن ميسي ديتن جيركيدي اي دغالا كشو اي ديادو تنتيدي اي جيركيدي موقيدي مقاركيدي وخي با اي ديادو يا ايا دادا مربدن ان وحا سو فيلينغسا يو وحا سو داريما waa dareemo common ah oo ni hooyooyin farabadani ay dareemaan. Hadaba postpartum depressionku waa xaalad u baahan in wax laga qabto haday sii daba dheeraatana saameyn ba'an ku yeelanayso hooyada iyo ilmaha iyo ilmayaal kale haday jiraan iyo cilaaqadaas xidhiidhka iyadeenikeeda u dhaxaysa iyo faamilka oo dhan. maaha wax hooyo kasta inay filato ay tahay laakiin waa wax mudan in lagu baraarugo markay dhacdana in lala tacaamulo waxa keeni kara postpartum depression ka waxa uu badan ba keeni kara sayn soo sheegney waxa keeni kara hooyinka qaar uurka markaanay filaneynin hooyin badan way plan gareeyaan uurkooda uurka hadaanay filaneyno si lama filaano ay uurka u qaaday totally ba xaaladda jirkeedu wuxuu galiyaa xaalad murugo galiya marka murugadaas inay si daba dheeraato ayaa laga yaabaa haday taa ugu darsanto inay ku xanuunsato uurkii amba ay si ku noqotana way si daba dheeraanaysaa haday financial issues ay jiraan dhaqaale way si daba dheeraanaysaa haday khilaafaad ay soo dhex galaan iyadeenikeeda way si daba dheeraanaysaa haday support iyo garab ka weydo ehelkeeda iyo dadkii kaag dhawaa way si daba dheeraanaysaa haday dhibaatooyin kale oo meesha iyo deegaanka ay ku nooshahay ka jira ay ka jiraan way si daba dheeraanaysaa haddii waxyaabo badan ba marka markay soo tagtagaan si daba dheeraynaya depression key ama postpartum depression key haddii dhibaato kale kulanta inay uur qaado haddii walaaca iyo waxa weeyaan diyaar garow la'aan far badan ay dareemayso uur degdeg ugu qaato kale waxa kale khalal galin kara hormones ka hooyada kininada dhasha loo qaato talaan marka kininkii la kala jaro khalal far badan ba kariya booskaas waa boos dhaqtar siduu galayaa iyo kininkaas uu saameynayaa dadka expertise ka baa ka hadli kara laakiin waa waxyaabo ku contribute garin kara ama qayb ka noqon kara in hooyadii postpartum depression ay qaado hadaba sidaa looga hortegi karaa haduu dhacana sidee loola tacaamuli karaa talaabada koobaad waa in lagu baraarugo arintan waa in lagu baraarugo hooyadu way daalanaan kartaa hurdo la'aan way ku dhici kartaa tacab far badan way dareemi kartaa marka ilmihii dhasho 1-2-3-4-5 maalmood intuu ku cusub yahay dhalmada ay ku cusub tahay laakiin hadday sii daafto after 4 days haddii xaalkeedu waxaasoo kala daadsanaan ama calaamadahaasoo dhan ay dareemiso markay u baahantahay inay feejignaato ay shakiday tiraa okay maybe I'm depressed maybe depression baa haya marka awal shay waa in lagu baraarugo mar labaadka waa in lagu feejignaado mar saddexaadka waa in ay hooyadii
talaabada koowaad ee qaadi kartaa ay tahay inay ka hadasho. Inay ka hadasho. Oo bil akhas inaad lamaanahaagi kala hadashid. Atiraid waa niyow, sidan iyo sidan iyo sidan baan dareemayaa, xaalkaygu sidan iyo sidan buu isku bedelay. Waxaan dareemayaa in tacabkan ilmahan iyo dhashan iyo cusaybkan iyo howlahan oo dhan ay wax kaloo ii dheeri ay jiraan. Murugo aad u xeel dheer baan dareemayaa, kala daadsanaan baan dareemayaa, ilmahaygiina aanan jeclayn baan dareemayaa, inaanan rabin baan dareemayaa, marka la qayliyo, la hadlo, albaabka la furo, daaqada la furo, waxaan dareemayaa culays fara badan baan dareemayaa. isku day markaad hadlaysa marka inuu qofkani ku fahmi karayo waxaad ugu sharaxdaa qaab uu qofkii fahmi karayo si aan u arkin dad fara badan markaan fahamsanay waxaan arkayna hooyadii iska cabanayso ama wax kale diidan tahay laakiin markaad u sheegtid u sharaxdid waxaad u sheegtaa 1, 2, 3, 4 sidaad u malaynaysa ee kuugu muuqata inuu kuu support karayn karo ama kuu garab istaagi karo saasaan dareemayaa adiguna saasaad ii caawin kartaa madama san dareemiyo waxaan u baahanahay inaan nasto waxaan u baahanahay saacadaasi saacadaasi inaad ilmaha hayso caanahaasi saasi saasi inaad ku sameyso haday rabto hooyadu naaskeeda in ilmaha u listo kaleena saasan u lisay halkaasan ku istoor karaynaya yacni plan aad ka wada fadhiisataan inaad wada keentaan si adiguna qayb uga noqdo qofkani maaragtay recoverygaagi inaad ka soo kabato xaaladan waa ku talabaad maskaxdaada iyo niyadaada waa inaad u sheegtaa inaanad u baahnayn inaad hooyo dhammaystiran noqoto sidaa aad maalin walba nolosha adduunku wejiga cusub ay yeelata aad ula tacaamulaysid ay ugu baahan tahay xirfad cusub iyo faham cusub iyo la jaanqaad cusub ayay hooyonimaduna ugu baahan tahay faham iyo la jaanqaad iyo dhibirsanaan iyo in wixii maaragtay ma jiro 1, 2, 3, 4, 5 hooyo kastaa experienskeeda dhashu way ka duwantahay hooyada kale sidaad ula hooyada iyo ayeyda ula tacaamuli jireen markay wax dhalaan adigu ula tacaamuli maysid because totally waxaad tahay qof different oo ka duwan iyaka marka waxaad u baahan tahay inaad ogaatid xaaladan inay xaalad cusub tahay u baahan inaad aqbashid u baahanna la jaanqaadid arday cusub baad u tahay hooyonimada marka naftaada ha ku khasbin inay totally sida dadka kale u dhaqanto wixii kuu shaqaynaya strategiskii kuu shaqaynaya plankii kuu shaqaynaya qaab nololeedkii kuu shaqaynaya adigu samaysa jadwal adiga kuu shaqaynaya waa talaabada labaad aad qaadi kartid waata saddexaad haddii cidi ay ku over garayso ama ay ku ag joogto walaasha ha ahaato habarta ha ahaato ayada ha ahaato ninkaaga walaasha ha ahaato sododa ha ahaato cid kula joogta haddii jirto oo ku over garayn karta inay ku caawiso caawimada aqbal maaha micnaheedu hadaad caawimo aqbasho inaad hooyo jilicsan tahay ama inaad hooyo jilicsan tahay ama inaad hooyo bilaa kartiya tahay marka caawimad aqbal markastood caawimada dadka kale ka aqbasho oo naftaada u sheegta inay u baahan tahay inay nasato u baahan tahay xaalkeeda inay dejiso markasta oo ay kuu fududaato in xaaladaada aad ka soo kaban kartid oo niyadaada iyo naftaadu ay nasiyo ay heli karaan nasiina ay heli karaan waxaad u baahan tahay in aad naftaada waqti siiso especially qof kastaa waxba ku nastaa relaxation inaad nasatid because meesha waxaan dheecaamadan iyo waxaan ay ka imanay waa maskaxdaadi waa jidhkaagii jidhkii nasasho u baahanyay bilakhas markuu soo maray dhibaato fara badan oo isbeddel fara badan oo jidheed uu soo maray uur uu soo maray dhal uu soo maray howlo fara badan uu soo maray waxaad u baahan tahay inaad nasatid jidhkaagi inuu nasto u baahanya uma baahnid markiiba inaad dirac baacweynaha ku dhacdid iyo markiiba inaad makeups ku dhagsiisid iyo markiiba inaad sawir gashid iyo markiiba inaad cilaa marsatid iyo markiiba inaad dadka kale iyo arkaa iyo maqlay maaha waxaad u baahan tahay inaad relax inaad nasatid baad u baahan tahay uma baahnid dadka kale inaad iska gadid waxaad u baahan tahay inaad nasatid naftaada iyo waxweyaan aragtidaadi iyo attentionkaagi inaad gudahaaga ku soo celisid how am I feeling right now sidaan dareemayaa hadda meerbaha ay xanuunaya ma madaxa leegahaya ma garbaha tensioniga jira ma indhaha gudahooda ay xanuunaya attentionkaagii dadka dabada aad siin lahayd naftaada iyo gudahaaga ku soo celi make time for yourself waqti naftaada sii samee wax kasta oo relaxed kaa dhigi jiray ka hor intaanad uurka yeelan qof kasta naftiisa isaga yaqaana ma inaad socotid ba ma inaad wax dhegaysatid ba ma inaad dabaalatid ba ma in aad stretching iyo jidhka aad kala bixisid ba ma in aad allahuma salli ala maxamed mayna foox shidatid ba mayna uusa shidatid ba maynad cilaamatid ba ma whatever kaa dhigaya relaxed samey nasashadu waa the first thing ay dhakhaatiirtu ku taliyaan bilakhas qofku markuu saasoo kale isugu daadsan yahay naso xilli kastood kari karto inaad nasato
المعاقة مركض عانا سيسيد آد وحوي وحي necessity وباحي هي آدو قبتيد سكو دينا necessity ما هم يعني هيدو نظوية حنطحي مركز تود كاري كارتينا سياحة الساحة مركز تو او آد هردكو غفلان هشيد اما آد timetable hurdo oo isku hagaagsan aad heshid waa markasta oo maankaagu degi karo markasta oo aad ugu degan tahay waa markasta oo dirmahaaga wuxu qaban kartid cuntooyinka aad cunaysid ha noqdaan kuwa caafimaad leh dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan cuntooyinka hooyadu cunaysaa waa inay kuwa caafimaad leh noqdaan ma aha inay kuwa maartay ay Soomaalidu aaminsan yihiin waxaan cabiyo waxaan sameeyo caana badan inaan sameysid iyo inaad buurnaatid iyo inaad kan sameysid inaad keer sameysid cuntooyinku waa inay cuntooyin jidhkaaga wax taraya oo tayo leh ay noqdaan ka hor intaanay cid kale wax tarin cuntadu waxay qayb weyn ka qaadataa moodka iyo waxa dareemaysid iyo qaabka dareemaysid marka cuntooyinkaagu ha noqdaan kuwa caafimaad leh ha noqdaan marar fara badan waxyaabaha la isku khaldo waxaa ka mid ah in hooyadu ay dareemayso anxiety disorder ka iyo postpartum depression ku isku eegihin wa calaamada iska gamid yihiin qofka anxiety disorder ka leh wuxuu dareemaya isaga laftirkiisa waxa ku sababa hormonal changes ka ku sababa marar far badan anxiety ga waxa keena hata gabadhu markay caadada leedahay ama ay dhiga caadada marayso anxiety far badan bay dareenta marar far badan waxa keeni kara postpartum depression ka genetics kaaga hidde-sideyaashaada waalidkaaga inaad ka dhashaa dhici karta ama family line-kiina inuu ku jiraa dhici karta marar badan waxa keena postpartum depression ka ama anxiety disorder ka waa iska gamid yihiin traumatic events ka waxyaabaha traumada kuu keena meel dagaal baad joogtaa ama dhibaatada soo joogtay ma dil baad soo joogtay ma dhiig baad aragtay ma allahuma salli calaa sayidina maxamed ma si xun baa lagu abuusay miyaa lagu ataagay sexually miyaa wax lagu yaalay lagugu xadgudbay jirkaaga lagu xadgudbay waxaasoo kale waxay keeni karaan postpartum depression way keeni karaan ma stresska qarsoon bay keeni karaan oo xilliga markay uur yaalato uu trigger garan karaan intaas oo dhan waa intaad adigu sameyn karto si aad ula kood gareyso mar walba ka maarmi mayso hadii xaalkaagaad aragto inuu sii ka sii darayo inaad u tagtid GP-gaaga ama dhakhtarkaaga aad u tagtid aad xaalkaaga uga sheekaysid saasan dareemaya hooyo cusub baanahay ama hooyo imika ilmo dhashay baanahay kiniina lagu soo siinayaa hadii xaalkaaga marka lagu u dhakhtarku ku eego kiniin yar baa lagu siinayaa soomaalideennu waxaanu naqaanaa hadii la yidhaaho kiniin baan maankayga u soo qaatay bas waad waalatay waad isku buuqday waad kala daadatay no sida jidhku marka cididu ku xanuunto ama marka ruuga laga qabto ama marka faryarada ku xanuunto kiniin yar lagu soo qaataa halka haday cambaarka soo baxdo boomaato aad u soo qaadatid ama cream yar aad u soo qaadatid si leeg ayay maskaxdu marar fara badan fileskeeda marka isku wada furto ay u baahan tahay muhaddi ama waxda jeen la siiyo kiniinka dooskiisu uu qiyaasan yahay ama uu kooban yahay marka lagu siiyo waad degaysaa thoughtskii iyo afkaartii ku soo burqanayay maskaxdaada ee habeen iyo maalin kugu lahaa hooyo xunbaa teelmihii baad dayacdaysaanaa tahay ba jirkaaga eegbal calooshaadii siday u qalantay eegbal halkan jirkiisu u kala baxay eegbal sidaad u kala daadatay eegbal balaayo bal ninkii amuu kaa tagaa bal imikay sida noqotay bal islaantii sodohdaabaa saatiri bareedeedaabaa saasoo tisnaanta jaarkadii ku sheegaysa bal gurigaagii siduu yahay waxaasoo dhan oo daaqadaa kugu furan ya ayuu kiniinkani kaa kala joojinayaa markasta oo thoughtska ama xadhigga afkaartaadu uu dego waa markasta si clearly ah aadu fikiri kartid waa markasta xaalku indhaha dabiiciga aad ku arki kartid fahasharaysanin haddaad dhakhtarka u tagto oo xaalkaaga markuu eego kula kiniinka yar baad u baahantay in badan laysma daba wado kiniin yar baad qaadanaysaa waad degaysaa hurdaad helaysaa waad nasanaysaa cunto fiican baad helaysaa qofkii lamaanahaagii waad la hadashay ku support garaynaya ehelkaagii hadday ku ag joogaan ama ka ag dhow yihiin caawimaad ka dalban kartaa haddaad dalalka inta ugu badan dumarka oo ku dhaca waa dumarka jooga qurbaha ma jirto xaaladii ahayd marka dalkii la joogo in eedada iyo habartaa iyo ayeedaa iyo islaanta jaarka ku imanayaan wax ku sameynaya wax ku xalayaan wax ku sameynayaan dadku inta badan iyaga gaadhigooda isku wada halkan fa dayacaas dhibaato badan oo kale laga yaabo inay dowladda kasoo gaadho iyadiyo ninkii inay hawli ay kala dhex taalaa dhici kartaa uurkan laftirkiisa inay plan garayni baa dhici kartaa waxyaabo badan baa ku contribute garan karayna xaaladaasi ay timaado laakiin maxaa la yidhi markastoo sababta la ogaado badal cajab markastood sababta shayga ogaato waa markastoo la yaab ku kaato markastood xaaladda ku baraarugsantay waa markastay ku fududaato la tacaamulkeedu
سو أول شيء تلابد كود وين لغو برارغو وإن آد قفكي ونف أغاليشو وإنو يس إيغو وين أس تراكينغ وين أس تراغاري سايترا أوكي حالكي يساسو حالا بدع شو دبيسي مال زدهاد واسم على فرادي كما بصو ريني محاسي محاكنا محاكير محايس بدلي مركا وينت كحاول كشيت حالكاس سيديادو حلين لهيد دختاركو حدادو تكتيد أو كولا تاليا كنين كاير باد أوبا عان تاي أو كدجيني ما هم عني هيدو ينادو عالان تاي ما هيناد ماريا ديغتاي ما هيناد كبوغ داي ما هيناد هويبلا كرتيا تاي ما هيناد وحكاسي هين نو سيدا تشير كاياغو با لغي يابو إن أد حكتيني هدي كسو قرار دختاركو قدكتو أي مسكح دادونو أوبا عان تبحي حكتي مسو قاري وحي خالالكو كينا إلا رتعاملو ما انت عدنكو هورماري mental health kay caafimaad ka dhimarka wax badan baa lagu ogyahay wax badan baa la xaliyay marka halka qayb ka noqo ku tiri ku tanta bulshada iyo jahliga dhaxyaala iyo fikirka khaldan ee laga haysto mental health ku yaanu ku hodino naftaada hadayeen hooya tahay ilmahaagii baa kugu tiirsan ninkaagii baa ku baahan gurigaagii iyo ruuxdaadii family kanad dhistay baa ku baahan markastood adigu caafimaad qabto waa markastoo cid kasto oo noloshaada ku jirtahay ay caafimaad qabto hooyo aabahaada tahay oo hadalkaygan maqleyso oo xaaladahan ku aragtay hooyadaada waxaan jeeda haaska ilmahaaga hooyadiis fadlan garabkeeda istaag qayb ka noqo recovery-geeda iyo kabashadeeda عيد كستو أنفعية هذا الكني أنا ينفعية أذوق أنفعية كان جورسن بوأنفعية in case tomorrow هذي وحاسو كل إيماتان ما هو واحد تابوية ما هين ليرة بر قبل ناسي وي وعلى تمر كده شو أما قبل ندي بر بي وعلى تمر كده شيء وحوالي ليرة هم تشران وحوالي ليرة هم تشران أدون كمان تا وحويان شهلي قدتك وباقي كوي حي هي mental health كعف ما هتقدم لك وحوالي لحديدية any second maskax dadada de khalal yari soo galo ayaa dareemi karta kala baxsanaan ayaa dareemi karta xanuun ayaa dareemi karta maxal dhahaya talad in faraha ka baxda ayaa dareemi karta wax qabsi shalaan ayaa dayici karta naftada soo sida jirkaaga u ilaalinaysid aad diracaaga iyo macawistaada iyo shaarkaaga iyo gambadaada aad u ilaalinaysid si leeg weyn maskaxdaada iyo maankaaga badqabkiisa aad u ilaalisaa marka waa xaalad laga bixi karo وحالد لفهمسي هي وحالد أباه عن فهم وقال وحكى قوشو إي إلا إسكرب صدو وجعلنا بينكم مودة ورحمة وجعل بينكم مودة ورحمة مركا لمانو ما ها مركا قروح بدان طحايا أونسي يعذر كيود كونكو كاوريون لمان ليسيه لمانا نمضو ومركا آبوه أوتشلعو إني هو يدو كحان تسوق باتو مركا هو يدو كفتاني نو آبوه كعيو ساس الرئيرو كودسمان ساس اوات كوبت بادان ساس ابل شعاف ما تقبتاهي ايكو صوبح ذا الهي هو ينكودن ها حافظو ملك ستيت شوغان سلام